daawada yaal qaybtana qaybta labaad iyo wararkeenii iyo warbixinadii Cabdi Masiid ee Horfadhi Media qaybta labaad weeye waa 30 October maalintii salaasa 2018 waa qaybta labaad qaybta horena warar iyo warbixin xoogan ayaa ku daawateen daawadaasha qiimaha leh Horfadhi Media kol walba daawada yaal aad baynid ka maal celiyeena doodaha yaab kale ee dabcan sida xeelernimada ah ee dadku ay uga dhimanaya barta committeeska ah anagoo runtii u aragna in ay dadka Soomaaliyeed fahamkooda dhinaca wararka caalamka iyo walaalaha adduunka ay aad u xogaysanayaan si kastaba ay noqotana ay doonayno inaynu adduunka wana la socono daawadaasha qiimaha leh caalamka in ku xidhnaano waxyaalaha wax laga faa'iideeyo iyo wararka sida wax loo kala faa'iideeyana ay dadku ay tahay inay waqti ku bixiyaan ama aad wax ka faa'iideysato ama taariikh ka faa'iideysato daawadaasha qiimaha leh mar walba waxaan idin qaadanaynaa inaan idin keenno xogihii adduunka xataa kadib tag aanu ku sameyno wararkii caalamka iyo heshiisyada caalamiga ah ee dunidu la kala saxday oo aanu jecelahay inaan war walba ku xidhno daawadaasha qiimaha leh wararkaasi ama arrimahaasi qadiyadii caalamka soo maray boqolaalkii sano ee soo gudbay oo in badan aynu wararka dunida si weyn uga qatareen dabcan media wuxuu diyaar idin leeyahay inaanu si walba yahaataba warar iyo caalamiyeedsiine dalalka Afrika ayaa si weyn ugu qaar ka mid ah dalalka Afrika ayaa si weyn ugu dabaaldegay maalinta dalkaasi Turkiga ee qaranimada ee shalay dalal badan caasimada badan oo dalalkaasi ku yaala ayaa dabaaldegay calanka dalkaasi ee gudidan ee bisha iyo xidigto ay bartanka uga taalo laga soo bandhigay ayadoo dalkaasi Turkigu ku dhawaaqay qorshaha fog ee kale yahay dalalka Afrika calaqaadka Afrika iyo Turkiguna uu aad u sii xoogaysanay magaalooyinka caasimada waa dalalka Ethiopia, dalka Kenya, dalka Nigeria iyo dalka Ghana ayaa dhamaantood isku soo baxay xoogan ay ka dhaceen isla markaana lagu qabtay xaflado xusitaan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia ayaa lagu soo bandhigay bandhig xoogan oo lagu xusay isla markaana laga qayb qaadanayay dadka reer Turkiga ba leeyahay maalinta 29-ka bishan ahayd ee shalay ahayd ee markii sanadkii 1923-dii ahayd markii lagu dhawaaqay jamhuuriyadda cusub ee Turkiga kadib dhicitaankii burburkii dawladdii Ismaaniyada halkaasoo madaxweyne cusubna loo doortay Mustafa Kemal Ataturk kaasoo xafiiska qabtay isla maalintaasi dalkaana Turkiga u bixiyay kolka waxaa la sheegay in kumanaanka dadka ay halkaas isugu yimid gaar ahaan xaflad lagu qabtay midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa uu ka soo qayb galay safiirka dalkaasi Turkiga u fadhiya dalka Ethiopia iyo marti sharaf kale oo halkaas isugu yimid safiirka ayaa halkaas wuxuu xuquuqdu ka jeediyay wuxuu ku weeraray wadaadka la yiraahdo Fatiixullaah Guleen oo uu sheegay in dhaqdhaqaaqiisi iyo iskuuladii uu ka furtay dalka Ethiopia gabi ahaantoodba dawladda Ethiopia ay ku soo wareejisay kuna soo celisay gacanta dadka reer Turkiga iyo dawladda Turkiga asagoo wacad ku maray in dawladdu ay sii wadi doonto qorshayaasha maalgashiga iyo gaarsiinta iyo kor u qaadista luqadda Turkiga ah baa la yiri ee dalkaasi lagaga hadlo safiirka oo la yiraahdo Fadhi ula soy ayaa waxa uu sheegay in dalka Ethiopia uu ka qayb qaadanayay la dagaalankii kooxda Fatiixullaah Guleen iyo wadaadka Fatiixullaah iyo dhaqdhaqaaqii iskuulada halkaas ay ku lahaayeen gabi ahaanba dawladda lagu soo wareejiyay dalka Kenya magaalada Nairobi ayaa safiirka dalkaasi wuxuu kaga qayb galay isaguna kulan ballaaran magaalada xarunta Nairobi lagu qabtay dalka Kenya Ahmed Jamal Mira Oglu ayaa khudbad halkaas ka jeediyay wuxuu ku dhawaaqay in qaarada madow dalalka madow ee qaarada Afrika ku yaal uu yahay dalkii ugu horeeyay ee Kenya ay noqotay ay ka furteen safaarad dawladda dalkaasi Turkiga 10 sanadood ka hor wuxuuna sheegay in Nairobi ay maalgelin xoogan ku sameynayaan iyo guud ahaan Kenya waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan xiriirka labada dal ee Kenya iyo Turkiga isla markaana Kenya ay door fiican ka ciyaari karto ayuu yiri dalka isku soo dhaweynta dalka Turkiga iyo dalalka kale ee qaaradaasi Afrika ku yaal dalka Nigeriana magaalada dheerahdo Lagos ee xarunta dalkaasi ayaa iyaduna lagu qabtay kulanka lagaga qayb qaadanayo isla markaana banaanbax xoogan oo lagu muujinaya taageerada dadka reer Nigeria ay u hayaan dalka Turkiga ayadoo Turkigu haatan uu ismuujinayo ayaa waxaa sidoo kale halkaasii qudbad ka jeediyay safiirka dalkaasi Turkiga u fadhiya dalka Nigeria ee leeyahay Malih Ularen ayaa halkaasii qudbad ka jeediyay wuxuu sheegay in dalkiisu uu sii waday doono ka caawinta dalkaasi Nigeria dhinaca dhaqaalaha iyo kobaca iyo sii dhoofinta saliidda iyo in la xoojiyo balbalayinta dollar ee xiriirka ay dhinaca ganacsiga ee labada dal u dhaxeysa iyo la dagaalanka kooxaha wax qarbuda ee ka mid tahay balaydi Al-Qaacida Boko Haram iyo kooxda kale Daesh sidoo kale ay dawladda Nigeria dhankeeda saraakiil halkaas ka hadashay sheegeen in ay dawladda Turkiga ka caawin doonaan la dagaalanka dhaqdhaqaaqa FETO iyo PKK YPG iyo YPT oo dhamaantood ah kurdiyiin
iyo kuwa kale wadaadka feto oo leeyahay dalkaas Mareykanka fadhiya oo dalal badan oo caalamka iyo Afrika ba aha kulaha goobo waxbarasho u xoogan magaalada Gambia xarunta uu aha ayaa iyadana waxa isugu soo baxay iyaguna kumanaan kun oo qof oo taageero xoogan u muujinaya dalkaasi ee Turkey waxaana halkaas qodobad u ka jeediyay magaalada xarunta waa Gambia ee Banjul safiirka Ismaaciil Safa Yusir uu sheegay in hay'adda dalkaasi Turkiga u qaabilsan caawimada iyo maalgashiga the Turkish Cooperation and Coordination Agency TICA loo soo gaabiyo ay xarun ka furatay magaalada Banjul wuxuuna sheegay in ay kor u qaadayaan maalgashiga ee dalkaasi ka wadaan shirweynaha dalalka Afrika iyo Turkiga ayaa la diyaarinayaa sanadka 2019 samarkana Turkigu wuxuu doonayaa inuu lacag gaarisa 8 bilyan oo dollar ku maalgasho dalalka Afrika Turkiga ayaa u ciimaamadan marka ay gaaro sanadka 2023 DA baydmo inuu hoggaanka caalamka uu meel sare ka halkaan nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyay ee warbixinta cadmaasiyadda dalka Indonesia waxa ku gudoontay ama ku soo dhacday ama ku burburtay diyaarad ka kacday magaalada xarunta waa dalkaasi Jakarta oo ku sii jeeday magaalo ku taala gobolka Java ee galbeedka dalkaasi 88 ruux ayaa diyaaradda saarna dhamaantoodna waa ay geeriyoodeen dadkaasi ayagoo diyaaradda burburkeeda haatan ay ku soo dhacday badda ayadoo halkaasi ay ka socdaan baadi goobkii ugu dambeeyay hay'adda la yiraahdo the national research and risk agency ee basaranaas loo soo gaabiyay waa hay'adda badbaadada iyo baaritaanka qaranka ayaa ku dhawaaqday in diyaaradda ay xiriirkeedii ay go'ay markay saacadu ahayd waqtiga dalkaasi 6:33 daqiiqadood oo ku beegneed 12:00 iyo barka waqtiga London ayaa lagu yiri warka qoraalka soo saartay diyaaradda ay lahayd shirkadda la yiraahdo Lion Air ayaa tirsigeedu wuxuu ahaa JT 610 iyadoo ka soo duushay magaalada Jakarta kuna socotay magaalada gobolka galbeedka ku taala gobolka leeda Java ee galbeedka ku yaala magaalada magaceedu waxa leedahay Bangkok Penang magaalada Penang ee Bangkok Penang ayaa ay diyaaraddu ku wajahneyd balse waa burburtay gabi ahaanba wasiirka gaadiidka ee dalkaasi Indonesia Pody Karya Sumadi ayaa waxa uu sheegay in xaaladda dadka halkaasii saarnaa ee aan hal qofna ka badbaadin ay walaac ku tahay qaranka oo todobaadyo oo haatan kasoo kabanaya dhibaatooyinka xoogineed ee Sulawesi jasiiradda la yiraahdo ee magaalada Palu ay kumanaan qof ay ku waayeen dhul gariir iyo waliba halkaasi tsunami ka dhacay culimada dalkaasi ayaa ku baaqaya in dalkaasi wax weyn laga qabto dhibaatooyinka dalxiiska ay u keenaan iyo waxay yiraahdeen dhaqamo xun oo dalkaasi ku soo kordhaya iyadoo masiibooyinka ay soo badanayaan ayaa culimada dalkaasi ay guntiga dhisha soo xirayaan inay jeedinayaan wacdiyo iyo muhaadarooyin waaweyn oo dalka uga dalbanayaan muslimiinta ee dalkaasi oo ah dalka adduunka ugu muslimka badan ama dalka ugu weyn ee muslimiintu ku dhaqan yihiin ee dib ugu soo noqdaan xagga cibaadada iyo inay ku xubnaadaan ee si kastaba ha noqotee dadka saarnaa diyaaradda ayaa la sheegay in 178 kamid ay ahaayeen dad waaweyn halka la sheegay inuu ku jiray hal cunug oo dhaxdhaxaad ah isla iyo laba caruur yar yar oo la sheegay inay da'da sanad ka yar yihiin laba kamid duuliyasha iyo shan kamid dadkii markaasi diyaaradda ka shaqeynayay gabi ahaantoodba ruux kama badbaadin halka nagala socotaan waa hurufadhi media iyo wararkii ugu dambeeyay dunida iyo warbixinta cadmaasiyadda urka piyole ee xukuumadda Falastiin ayaa gurubay tuux rasmi ah ugu dhawaaqay inuu gabi ahaanba uu kala noqday aqoonsigii uu horey u aqoonsadeen dalka la yiraahdo Israa'iil warka qoraalka oo kasoo baxay xiritaanka shirweynaha Ramallah ka soconayay ee shalay qudbada daran uu ka jeediyay madaxweyne Maxamuud Abbas Abu Masin ayaa haatan waxay PLO ay sheegtay in golaha la yiraahdo the Central Council of Palestinian Liberation Organization ee PLO loo soo gaabiyo waxay sheegeen in ay gabi ahaanba ay la noqdeen isla markaana ay dib u tuureen oo qashinka ku dareen bay yiraahdeen aqoonsigii ay aqoonsadeen ee wax loo yaqaanay Oslo Accord gabi ahaanba Israa'iil iyo dal la yiraahdo Israa'iil waxayna sheegeen in ay kaliya aqoonsan yihiin wixii ka horeeyay sanadkii 1967-dii weerarkii ama duulaanka loo yaqaan dagaalkii 6 maalmood ee Israa'iil ay ku qaaday dalalka Carabta ku ekeysay wixii ka horeeyay halkii la kala jeeyay warka qoraalka waxa lagu sheegay in sidoo kale magaalada Jerusalem barigeeda iyo bartamaheeda ay noqoto isla markaana ay tahay magaalada xarunta u ah balad dalka reer Falastiin shuruudo kale lagu xulay Israa'iil ayaa ah balad inay aqoonsato dalka Falastiin markii horeba ayaa ardad badan aad
ugu dhaliiliyeen PLO in ay aqoonsanayd Israa'iil isla markaana waraaqaha ay qorto iyo qodobada ay jeediyeen ay ugu yeeriyeen State of Israel wakaaladda wararka ee Wafanis Agency ah wakaaladda wararka ee dalkaasi Falastiin ama ururka PLO afkiisa ku hadal ayaa lagu soo qoray wax loogu yeeray gabagabadii labadii maalmood ee shirweynaha Ramallah ee u soconayay gudiga Flint iyo golaha dhexe ee PLO kaasoo lagu laalay baa isla markaana lagu tuuray baa dhamaan go'aamadii iyo heshiisyadii ka kala dhacay magaalooyinka Oslo oo liba iyo protokoolkii loo jiray 1994 ka dhacay magaalada Paris ee loo jiray Paris Economy Protocol waxaana dhamaantood la sheegay in ay yihiin kuwo aan sax ahayn waxa sidoo kale lala noqday wixii loo jiray Oslo Codes ama heshiiskii Oslo oo asaguna sanadkii 1993kii ay lagaga saxeexday maamulkaasi Palestine ama Falastiin ee PLO in ay aqoonsadaan dal la yiraahdo Israa'iil arintan ayaa waxa ay cirka ku sii shareereysaa marxaladda adag ee holba halkaas ka taagneyd iyadoo maamulka Maxamed Cabaas haatan uu dadaal xoogan ugu jiro inuu iska waabiyo waxay u arkaan duulaan dhinaca siyaasadda oo madaxweyne Donald Trump iyo Netanyahu ga dalkaasi Israa'iil haysta ay ku qaadan ama ku ekeenayaan waa yuhuuda ninka xukume dalka reer Falastiin isla markaana ay doonayaan inay ku dhaxal wareejiyaan waxa ka haray dhulka reer Falastiin oo qaarna ay godoomiyeen qaarna ay qaateen qaarna ay farta ugu yeeraan oo ay ka mid tahay qeyba daanta galbeed ee ay joogaan maamulka Maxamed Cabaas oo runtii aad loogu eedeeyay inuu dabacsanaan xoogan u muujinayay Israa'iil halka nagala socotaan waa warar iyo warbixin dhinaca cadaalada dalka Bangladeshna gudiga doorashooyinka iyadoo dalkaasi doorashooyin ka dhacayaan bisha December ee sanadkan dabayaqadiis ayaa haatan waxaa gudiga doorashada ee dalkaasi ay soo saaray awaamir ay kuma noocayaan xisbiga ugu weyn ee Islaamiga ah inuu ka qayb qaato ama qayb ka noqdo doorashooyinka baarlamaanka ee dalkaasi ka dhacaya gudiga doorashooyinka Bangladesh ee leeyahay Bangladesh Election Commission ayaa war qoraal ay soo saareen waxay sheegeen in ay kaarkii isdiiwaangelinta xisbiga ahaanta ay kala noqdeen ururka leeyahay Jamaacatu Islaamiyya ee ugu weyn ee ah ururka ugu weyn ee muslimka ama muslimiinta u janjeera dhinaca islaamiga ah u janjeera ee dalkaasi Bangladesh arintan ayaa sheegeen inay uga jawaabayaan war qoraal ah oo horay iyo go'aan uga soo baxay maxkamadda sare ee dalkaasi Bangladesh iyo maxkamadda hoose sida uu sheegay xogyaha guud ee ururka doorashooyinka Xalaaluddin Axmed ayaa sheegay in arintan go'aankeeda kolkii hore ay gaareen ayuu yiri gudiga doorashooyinka asagoo la hadlayay wakaaladda wararka ee dalkaasi Turkiga Andrews Agency ayuu sheegay in arintan go'aankeeda hore maxkamaddu u gaadhay balse iyagu haatan ay fuliyeen afayaan u hadlay ururkaasi Jamaacatu Islaamiyya ayaa kaga jawaabay arintaasi in ay tahay guul la siinayo xisbiga talada haye ee leeyahay Al-Awami League oo sheegay inuu yahay in ayagu doorteen inta aysan dadkuba dooran wuxuu ka digay in arintaasi ay u horseedi doonto dadka reer Bangladesh ee taageersan ururka Islaamiga qalalaasi xoogan iyo in dalku helo koobo asagoo ku eedeeyay xubnaha iyo ururka talada haye Awami League in ay yihiin kuwo dadka iyo dalka wajiga joobaya halka aad nagala socotaan daawadayaal waa Hurufadhi Media ka gan ka gandhinay oo dhan haatan dalka Saudi Arabia iyo dalka la yiraahdo Turkiga oo walis ku cunay duuban horta ugu horeyn magaalada Istanbul waxa soo gaaray dambi oogaha guud ee dalka Saudi Arabia waa ninka haysta maxkamadda ugu sareysa ee dambiyada soo oogta ee la yiraahdo Saud Al-Mujaib Al-Mujaib ayaa waxa uu haatan u joogaa magaalada Istanbul wuxuuna la kulansan yahay gudiga iyo waliba saraakiisha gacanta ku haystay baaritaanka waxana Saud Al-Mujaib uu sheegay in haatan marka uu halkaasi uu kulamadii dhamaan u la yeeshay xubnaha ka tirsan hay'adda National Intelligence Organization la yiraahdo dalkaasi Turkiga ee loo soo gaabiyay mid iyo waliba xubnaha booliska gacanta ku hayay isla markaana baaray qadiyadaasi oo uu hoggaaminayay sarkaalka asaguna dambi oogaha u ah magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga oo la yiraahdo Irfan Baydan ay dhamaantood isku afgarteen in ay la wareegaan dhaqaa waraaqo iyo xogo badan oo Saudi-gu keenay taasoo lagu soo aruriyay baa layiri in ka badan 130 bog oo qoraal oo Saudi-gu soo diyaariyay sida ay arrintu u dhacday iyadoo kulan ka dhacay aqalka magaaladaasi la yiraahdo Kalanyana ee ka tirsan isla magaalada Istanbul lagu heshiiyay in ay labada dal wada shaqeeyaan balse dalka Turkiga ayaa diiday dalab uga yimid Saudi Arabia oo sheegaya in ay daawadsiyaan muqaaladii Saudi-ga laga duubay saraakiishoodii hawlgalka fulinayay ee ninka ku dhex dilayay gudaha magaalada Istanbul gaar ahaan masuuliyadda waxaana la sheegay in arrintaas ay ku gacan saareen dawladda dalkaasi Turkiga samarkana ay sheegeen ilaa ay Saudi-gu ogolaadaan inay soo gudbiyaan gabi ahaan dadkii dambiyada ka geystay gudaha dalkaasi Turkiga samarkana lagu maxkamadeeyo in ayagana la sii doonin macluumaadkan horeba reer galbeedka looga diiday arintan ayaa
waxaa la sheegay in Saudiigu sidoo kale looga baqayo inuu arintaasi mu'aamaradeeyo waxaana haatan ay xaaladu u eegtay inay wajiga kala yeelatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga Mevlüt Cavusoglu ayaa asagoo la hadlay ama dhinaca taagnaayeen wasiirada arrimaha dibadda ee dalka Azerbaijan iyo Georgia wuxuu ka dalbaday Saudiiga inay arinta dadajiyeen isla markaana ay qaawiyaan runta wuxuu ka digay in dawladdiisu aysan yeelaynin waqti dheerar si aan arinta la isloosiyo ayadoo caalamka dhan u sugaya jawaab adag ayuu yiri dhanka kalena dawladda Saudi Arabia ayaa sheegtay in ayadu dadaalkeedo dhan isugu geeyayso in ay Turkiga ku qanciso in ay kala bedistaan ama kala bedeshaan waxa la wixii xoga ee labada dhinacba hayaan qadiyada ayaa ilaahay deerto cirka isku sii shareereysa waxaana Turkiga iyo dawladda dalkaasi iyo waliba shacabka ay wali raadinayaan waxa Saudiigu u sheegay waay halka uu ku dambeeyay meedkii ninkaasi ayadoo Saudiigu aad ugu cadeysan yahay in ninkaasi iyo saraakiishii dambiga u geysatay midna aan ilaahay deerto aan laga soo garbixin ama laga soo jidbixin asayeeshee waxa dawladda dalkaasi warar dhinaca diblomaasiyadda ay sheegayaan in dawladda Saudiigu ay sheegtay in Maxamed Al-Utayba oo ahaa madaxii qunsuliyadda iyo Saalih Dr. Saalih Al-Tubayqi oo la aaminsan yahay inuu isagu ahaa dhaqtarkii googooyay ninka iyo Mehri Abdul Aziz Mutarib oo ahaa ninkii gacan qaadka u horeeya ama legdinta ugu horeeya ku dhuftay ninkaasi la mashimay ay dhamaantood haatan ay ku jiraan baa la yiri xabsi isla markaana dawladda Saudiigu ay damaanad qaad buuxa ay ka siinayso Turkiga in ay tusaan halka uu ku dambeeyay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Saudi Arabia ayaa todobaadkan horaantiisii isagoo ka hadlayay shirka magaalada Manama ee dalkaasi Bahrain oo ka soconaya dalalka carbeed oo diyaar garoobaya inay ku biiraan gaashaan burta NATO iyo inay calaqaad wanaagsan la yeeshaan dalkaasi Yuhuuda ayaa waxa uu sheegay in dadka la soo qabqabtay gabi ahaantoodba ay yihiin 18 isla markaana lagu maxkamadeenayo Saudi Arabia wuxuu dadka waa 18 waa Saudiyaan waxa ay dileen in Saudiyaana waxay ku xiran yihiin Saudiiga waxa xiray dawladda Saudi Arabia waxaana lagu maxkamadeen doonaa Saudiiga taasoo u muuqata inay Turkiga ka cadeysay daawada ee qodobka ugu dambeeyay ee Imaaraadka Carabta ayaa hawada u diray mid kamida wax loo maleeynaayo gudaha gacmeedyadii ugu balaarnaa ee dawlad carbeed ay turto ayadoo isticmaashay saraakiil iyo khubaro reer Japan ah markaan adeegsatay dalka Japan ayaa laga diray satellite-kan cusub oo loo bixiyay ama lagu naanaysay Khalifa Saad ayaa waxaa laga diray deegaan yar oo jasiirad ah oo ku yaala dalkaasi la yiraahdo Japan ayadoo deegaankaasi lagu magacaabo Tanegashima waxaana uu ka mid noqonayaa mid kamid ah gantaalada dhinaca ama dayax gacmeedka ee ugu casrisan ee caalamka haatan uu gamo dulweynaha dalkaasi ayay waxay kaga taala jasiiradda dhinaca koonfurta waxaana lagu tarjumayay labada luqadood ee Japanka iyo luqada Ingiriisiga kolkii la dirayay satellite-ka iyadoo system-ka xitaa ama qalabka ku xiran ay labada cod ay ka baxayeen balse aysan ka baxayn luqada carabiga ay barakeysan Khalifa Saad ayaa wuxuu noqonayaa gantaalkii ama satellite-kii saddexaad ee dirto dawladda isku taga Imaaraadka Carabta balse wuxuu noqonayaa mid ka mid ah kii ugu ballaadnaa horey ayaa dawladda dalkaasi waxay u dirtay Dubai Sat 1 iyo Dubai Sat 2 ayadoo labadaba guul ka gaadhay balse gantaalkan ayaa waxaa ku baxay bilyan dollar waxaana gacanta lagu hayay muddo 5 sanadood kasoo iyadoo uu bilaawday dhisitaankiisa iyo hagaajintiisa iyo qalabayntiisa sanadkii 2013 ayadoo markaasi uu amar ku bixiyay maamulaha ahna madaxweyne ku xigeenka magaalada maamulaha magaalada Dubai ahna madaxweyne ku xigeenka dalkaas ku tagay Imaaraadka Carabta Sheikh Maxamed bin Rashid Al Maktoub in la diro maalinnimadii galinkii dambe maalinnimadii shalay ahayd wararka ayaa sheegaya in ay dawladda dalkaas Imaaraadka Carabta ay doonayso inay ka qayb ka noqoto loolanka dunidu ku doonayo inuu ku yigsado cirka iyo samada sare gantaalkan ayaa dayax gacmeedkan ayaa gantaalka lagu unkay ee lagu dhex sameeyay waxaa sidoo kale la sheegay in ay ku darsatay dawladda Japan unu kamida oo yaani ay qayb ahaan ayadu maamulayso oo leeyahay Ubik 2 ama Ubik 2 taasoo ka dhigan in gantaalkan uu yahay shuraako balse maamulkiisa iyo maareyntiisa xog iyo maalgelintiisa waxa gabi ahaan balaha dawladda dalkaasi isku taga Imaaraadka Carab H2 rocket ka leeyahay ama mafcaal leeyahay ayaa laga sameeyay markaasi Santa lagu diray ama qaabka loo suubiyay ayadoo ay bilyan dollar ay ku bixisay dawladda dalkaasi waxaa sidoo kale laga daawanayay magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi ay ka mid tahay Abu Dhabi iyo magaalada Dubai iyadoo uu sacab isqabsaday kolkii gantaalka uu si guul ay u sheegtay gabadha ka hadlaysay iyo waliba nin ka hadlayay oo midna uu af Japan ku hadlayay gabadhan ay ku hadlaysay af Ingiriisi in gantaalka uu si guul ah uu cirka ugu gamay waxaa la sheegay in dhulka soke uu muddo 5 sanadood ku sugnaa doono ka hor inta uusan meerayaasha fog gaarin dawladda ayaa sidoo kale sheegtay in ay maariska fog ay u diri doonto gantaalo cusub kolka la gaaro sanadka 2022 waa sida ay sheegayso dawladda dalka Imaaraadka Carabta dawladda shaqiimaha leh adduunka
دي حق عمديو ماريس كسري أربت كسري إن لجارو ضيع حالنا كرمرو يقولي بقى إن حتى لفرجليو أودها ووين مارت الربانجا يال مريا إنكستو إنترنت بعمر تشيلات كان يقولي بقى فرصة ما ضم بقى الله أوف زيي حضرة ضدك سوماليات وحلو بهي يجون إني تدال عن سمر كانا العالم كان كحد نار قفل بنا وكتشدو إنه هلكو تشوجو وحق قبطو وحق جارو وحنا كأنكو أمان الله.